agaasimaha TV-ga Africa Cable Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa oo dhawaan howlo shaqo ugu maqnaa ayaa warbixin waxa inoogu soo diyaariyay tuulooyinkii tuuladii dhawaan ay ku wada dagaalameen beelihii walaalaha ahaa oo lagu magacaabo Kookaag oo hoos tagta Cadalla. Waa Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan socdaal ku bixinayay tuulooyin dhowra oo hoos taga degmada Cadalla ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Waxaana tuulooyinkaasi ku dagaalamay laba beelood oo wada dhashay. aan joogo waa tuuladii ugu darnayd oo ay ku dagaalamaan dadkaasi. Waxaa ku yaalla guryo ka kooban 500 oo guri, ugumanaan imaanin hal qoys ama hal qof oo ka dhex noosanaya. Iska daa bini aadanka, xataa xooluhu ma socdaan. Kadib dab la qabadsiiyay tuuladan oo isaga qaxeen dadkii tuulada. Waxaan ugu imi hanti badan oo burbursan, dukaamo la gubay iyo guryo la gubay. Waxaan fadhiyaa xilligan mid ka mid a guryihii la gubay oo qudhayda dhaawac iga soo gaaray sidaad arkaysaan dhiigga gacantayda ka soconaya. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Shitaawe ayaa xaaladda guud ee tuuladan iyo sida loo kala qaaday dadkii ku dagaalamay uga warbixiyay warbaahinta. Maanta waa nabadgelyo, wax allaalaba hermalaysiyaadkii beelaha isku dirday waan ka qaadnay labada meelba. Dhammaan guud ahaan wadadii aad jeedina waa faxnay oo ilaa iyo 6 bilood ay xadeed wadadaana u jeedin oo u xadeed dhibaatooyinka ka dhacay labada beelood. Labada beelo walaalaha waxaan jeclaa sida u dhaqsiga badan inay fadhiisu u yimaadeen dowladaana ay noqoto sidii hore iyo si ka fiican ay kusoo noqoto dadka deganaa jirna ay kusoo laabtaan iyadoo nabadgelya oo wax dhibaataa dhicin oo walaalaha ay ku isjac oo gacmaha siyaastaan dowladda inay sideeda kusoo noqonayso. Insha allahu tacaala maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamul goboleedka Shabeellaha ayaa iskaashaday dowladda federaalka, ciidamadeeda militariga. Nabadgelyadan hadastan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labadan beelood oo in muddo aad dagaalamayay. Waxaana jirta caqabado weli jira. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu raadinayaa in uu gogol nabadeed u fidiyo si laysugu keeno dadkaasi. Cabdishakuur Shaashaa, tuulada Kookaag.